maalinkii shalayta ahayd ayay markii gudoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Soomaaliland ay heshiis ka gaareen arinta muranka badan ka taagnaa ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada heshiiskan ayaa haddaba dadweynaha magaalada Booramo oo saaka mikrofoonka la dhexmarnay ay iyagu aragtiyo kala duwan ay kaga hadleen heshiiskaasi ay gaareen xisbiyada ucid kulmiye iyo wadani. Bismillahirrahmanirrahiim. waxaan u arkaa in ay saddexda xisbi ay ka heshiyeen iyagu markii horeba raggii ay isku hayeen ee komishanka kaliya ay ku heshiyeen laakiin se kama hadal tabashadii beelaha Soomaaliland ee wada dhistay Soomaalilandnimada ku wada dhistay shirkii Boorame ee darafyada ee ay ka taagneyd saami qaybsiga iyo qodobka kama heshiin way la iska laabeen waxay ku heshiyeen oo kaliya nimankii doorashada u qaban lahaa taasina waxaan u maleynayaa inayna wada qancinayn shacbiyada gobolada awdal iyo darafyada dhammaan Soomaaliland inayna waxaas qancinayn saddexdii xisbiga heshiiyeen arintaasina kullay dibteeda ay leedahay lagama heshiin saami qaybsigii meel lagu soo qaaday qodobkaana ma jirin. Bismillahirrahmanirrahiim. Soomaalidu waxa jira hadal waa kii kooban ee kaalin gala saddexda xisbi de waa beelihii kala ka maqan wax macno ay sameeyaan aanu ma arko waxayse ku xiran tahay reaction-ka ay ka bixiyaan beelaha darafyadu wax alla wax macno leeyahay waa saddex nin oo ilmaadeera xusub cirana waxaan leeyahay tiyaw olaha ku galay tabashadii ree awdal olaha maanta maxaad ku ilowday miyaad ku awrakacsanaysay hada wa salaam wax macno sameeynaysan ma jirto haddana annaguna waxaan waliba gobolka awdal iyo sool wallahi waa tiirka quday ku taagan tahay Soomaaliland. haddii aanu dib u yaraagno heshiiska ay galeen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee doorashooyinka ku saabsan haddii sidiisa uu hirgalo uu wanaagsan yahay haddii uu si cadaalad u socdo uu fiican yahay haddii uu yahay mid muxuu ahaa soconayo beelmara oo sidii soo soconayo oo aan hadhowta la iskaga hor imanay uu fiican yahay waxaan oran lahaa wax walba waxa ka wanaagsan in la heshiiyo wax walba waxa ka wanaagsan in la isku dulqaato wax walba waxa ka wanaagsan in la istaadihiyo in la iska hor yimaado khilaaf iyo mushkiladu ma beesha ugu daran taawun halay magacaygu yahay Deeq Sitaar Cali waxa ka hadlaya maanta heshiiska ay saddexda xisbi heshiiyeen anigu haddaan nahay dhalinyartii anoo ku hadlaya afka dhalinyarta maanta waxaan oran lahaa heshiiskaasi waa heshiis ay heshiiyeen saddex nin oo ilmaadeer ay heshiiyeen oo day ku heshiiyeen iyagu danahoogii gaarka ay markii hore meel ay dhigteen ku heshiiyeen laakiin heshiis ay ummad mideeyeen ay ku heshiiyeen maaha haddeen nahay xisbi ee nahay gobolka awdalna annagu markii horeba cabashiyo tabashan dhiibnay ahayd in 13 wax laga bedelo tii maadaama la soo hadal qaadina annagu waxaan diyaar u nahay inaan doorashada gelin anigoo shakhsi ahaantayda deeqsiyana wax ballan qaaday inaan doorashada gelin. heshiiska saddexda xisbi ay galeen saddexda xisbi qaran sideed u aragtaa ka fikir ahaan mar walba xisaabtii siyaasadda waxa sunno u ah in guul la gaadho in xal la gaadho in tanaasul la isku yeesho hasaatee xalaalka la gaadhay ma ahuun taa khilaafka saddexda xisbi u dhaxeeya khilaafiye ka waaweyn baa jiray oo kow ka ahayd saami qaybsiga haddii la yiraahdo saddex xisbi baa go'aan gaadhay ama heshiis gaadhay dawladdu waxay matashaa ummadda wakiiladu waxay matalaan ummadda cid kasta oo xil haysa waxay matashaa ummaddana baahiyaheega kala duwan nooc kasta ay leedahay ka wax yar tabanaya iyo ka wax weyn tabanayaba waxa weeye in xalka iyo waxa uu tabanaya la taabsiiyo dawladihii soo jiray ee baarlamaanka ansixiyay iyo haddaan dib ugu noqono doorashada oo xilligeeda dhacaysa waa siyaasad laba dhinacba u dhici karta haddeer imikadan saacada dhaweyd waxaan maqlayay golaha gudoomiyaha golaha guurtida oo tilmaamayay in wadankii xaalad degdega uu galay. heshiiska xisbiyada hal qodob oo quran ka oranaya waxa la yiri dad dulmi ku heshiiyay dara loo culoobaan intaas aan qoranaya meesha lagu heshiiyo wax doorasho dhici karta ma jirto macquul ma mana oglaadaan ka xildhibaan ahaan anigu ma ogolay ilaa saamiga lagu kala baxo in xisbiyadu ku heshiiyaanba ilaa uu soo saaro baarlamaanku saamigii gobol walba uu ku lahaa qaranka dee saamiga wax ka horeeya la gali karana ma jiro waxa weyn laba xisbi ay sirarka doorashada la galo ma ka weynta arrintu anoo kale waxba nooma soo kordhinayaan meeshan
waxna noogama soo socdaan hadday ku heshiiyaanna waa hargeysuun haddayna ku heshiinna waa hargeysow muraayaddu hargeysuun bay gashantahay laakiin meel ka dheer ma gaadhsiisno awdalla ma gaadhsiisno ka shisheeyana ma gaadhsiisno laakiin labada gol hadday ku heshiiyaan haddayna ku heshiin waa wax iyagu gacanta ku haystaan gobollada kalena wax raacsiisan ma laha waana nu diidaynde waanu ka go'aan gaadhnay waxaan ka hadlaynaa heshiiska la sheegayo ee la yidhi saddexdii xisbi baa heshiiyey kulley hawshaasi waxaan malaynayaa hawlda awdal khusaysa mar rabo maaha ilaa jawaabteeda la helayo saamigii la codsaday ee dadweynuhu codsadeen saluuggii jiray hawshaasi markaa hawshan hawl ujeeddo laga leeyahay annagu u aragnaa si aan loo dedejinayo waa heshiis khiyaano ku jirto weeye marka waxaan leeyahay annagu nama khusayso heshiiskaas haddaan ree awdal nahay waxaan u malaynayaa malaha dee waxaan u malaynayaa doorashadan ayaa malaha ku xidhanba malaha ictiraafkii soo maad garan saa wax loo wado laakiin xaqdarro ictiraaf lagu heli maayo xaqdarrana doorasho lagu gali maayo الله الرحمن الرحيم صدح حزب قرن سومالان waa hogaamiyaashooda basharo tago gaaray si kala wala fasiran karaa waxa la oran karaa waa xiray leeyihiin saddex nin oo tolo un baa gaaray laakiin hadii la wada leeyahay waa laga muuqan lahaa muunada xisbiga oo dadkii la lahaayay gogashan maamulo dhigtay ayaa laga dhaxirki lahaa saddex nin oo ma isku caroogaana kala tagaya maalinta ay heshiiyaan isku imanaya ayuu dalkiiba noqday dalkiiba xirun buu noqday intii kale ka wadan yihiin wax masiir ummadan uga socdaa ma jiro wax mustaqbal siyaasadeed oo ajenda labaad oo dadkan ay kala yihiin ma jirto waxay ku heshiiyeen saddex nin ay ka dhigtay meesha dukaan ay leeyihiin oo shirley sidoo kale heshiiska ay gaareen xisbiyada iyo xukuumaddu bismillaahir rahmaanir rahiim anigu heshiiska horta waxaan arkaa mid aan macquul ahayn wuxuu qusayaa qura saddexdan nin ay ilmaadeerka ee heshiiyey iyagu ku heshiiyey arrimihii ay isku hayeen laakiin maadaama ay meeshan ay yeelaan hawlo ka badan oo ka weyn oo saami qaybsigii ilaa uu saami qaybsiga gobolada galbeedku sidiisii uu yimaado wax heshiisaas oo gobolada galbeedku ay aqbalayaan anu waxaan arkaa inayna aqbali doonin haddii la yidhaahdo magacaaga saddexaad oo ku bilaabay sidoo kale heshiiska ay gaareen xisbiyada iyo xukuumadda ee arrinta doorashooyinka murankeedu tagnaa lagu xalinayo magacay waa maxamed isku yimidena wadana yaga u gaara annaga awdal hadana waxaan quseeyaa saami qaybsigii doorasho ka dhacaysa nawaaxiga awdal iyo wixii hoos yimaadana ma dhacaysaba kolka ma isleedahay doorashada waa lagu gali doonaa sidaa lagu go'aamiyey yamayna hadda ka dhacaysa burco iyo hargeysa iyo talla laakiin awdal iyo nawaaxigeeda waxaan ka dhacay baan ku sheegayaa ala sayidina mawlana maxamed haddii aan eegno xisbiyada iyo madaxweynaha saddexda xisbi qaran ee heshiiyey horta wax walba waxa wanaagsan heshiiska khilaafku marna ma fiicna lamana taageero khilaafka waayo waxa loo baahan yahay waddanka horumarkiisa ayaa dhinma laakiin hadduu waddanku khilaaf uun ku jiro khilaafku ma fiicna sidaadaba khilaafku laba qof oo saaxiibanu khilaafku u fiicnay waxa wanaagsan in ummaddu ay khilaafka ka baxdo ay heshiiska kaga dhabeeyaan sidaa ay u wadaan sidaa in loo wada wanaagsan u saasaan taageersanahay aad iyo aad ba saddexdan u salaamaya madaxweynaha iyo labada gudoomiye xisbi qaranba aad baan u salaamaya maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo ku sugan magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka ayaa kulamo la qaatay madax kala duwan mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa shirar gooni ah waxa uu kula qaatay magaalada Washington mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF bankiga adduunka iyo xubno kale oo ka socday dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Sacuudi Arabiya. Waxaa magaalada Washington shirar gooni ah kula qaatay madaxda IMF, bankiga adduunka iyo xubno kale oo ka socday dalalka UK, Itaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Arabiya ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beele. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa sheegay in madaxdii uu la kulmay ay la wadaageen xogo ku aadan isbeddelka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo hiigsiga ku saabsan deen cafinta Soomaaliya. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dadaalo ugu jirtaa sidii deemaha loogu leeyahay Soomaaliya looga cafin lahaa.